نفسني مرايا وتنكي سوشقيا مرايا مركو دغهاغا كوسو دحو مغا سوماليا وحا دربدي با مسخخدا كوسو ما حنيا انو يهي dulki udgoona dulki barwaaqada waxana Soomaaliya lagu tiriyaa inay ka mid tahay wadamada barwaaqada sooranka ah ee ku yaala geeska Afrika wadaniyadu waa halbowlaha Soomaalida waxana lagu tiriyaa inay yihiin dad jecel wadankooda balse ay ka tanbadisay duruufaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya awoodaha siyaasadeed mid military iyo dhaqaale waxay safkooda Soomaaliya kaga jirtay guud ahaan 54 dal ee ku bahooba Afrika iyo guud ahaan caalamka waana wadanka kaliya ee ku yaala Afrika ee qeyraadkiisu isku dheelitiray yihiin Soomaaliya waxay caan ku tahay badda ugu dheer Afrika ee qeyraadka ugu hodansan adduunka xusuusta caalamka ee Soomaaliya wali aan soo laaban waxa kamid ah diyaaradii ugu quruxda badnayd xilligaas caalamka oo astaan u ahayd Soomaaliya Somali Airlines dulliyo qumani ki wax ku qabtay ki ku qaaima ma isku qiimiba dereg oo haliicin ninka dhaqanka fidiyo dhima oo hanoolaankii wax noo dhimaayo 10kii September 2012ka Soomaaliya waxa u baryay waa cusub waxayna nasiib u heshay inay ka baxdo ku meel gaarkii oo ay noqoto dawlad federaal ah waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya loo doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud wixii xilligaas ka dambeeyay waxa bilaawday dawlad cadeyn siyaasadeed iyo soo dhaweyn buuxda ee Soomaaliya kala kulantay wadamadii ka shaqeeya burburkeeda muddo kadib waxaa soo noolaaday rajadii shacabka Soomaaliyeed waxaana bilaawday isdhexgal buuxda u dhaxeeya Soomaalida waana tan maanta keentay hiigsiga cusub ee 2016ka oo si buuxda uga dhaqan galay guud ahaan Soomaaliya magacaygu waa Axmed Abuukar Ashari waxaan idiin soo bandhigi doonaa barnaamij ka hadlaya qiimaha uu leeyahay wadaniyadda waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona Ustaad Shaafici oo ka mid ah aqoonyahanada ku nool wadanka Malaysia daawasho wanaagsan adoo maasan tahay ustaa shaafici waqtigaada qiimaha badan ee sidaa barnaamijka nood la qayb qaadanayso in hadaan ku weydiyo maxaad ku sifeyn lahayd wadaniyadda yaa wadani ah yaana wadani noqon kara adoo maasan tahay azari su'aasha su'aalad muhiim ah wadani waxaan ku sifeyn lahay wadanigu waa qofka marka laga hadlayo erayga wadani wadaniga ma ahan wax uu qofka la arki karo ama la taaban karo waa wax la dareemi karo qofka wadnihiisa ay ku dhisan tahay marka wadaniga waa qofka mar walba wadankiisa jecel wadankiisa uu istaago raba inuu wax u qabto marka loo fiiriyo waxa wadani naqan karo qof kasta oo wadanka u dhashay hooyadiisa aabihiisa ay wadankaas ay yihiin Soomaalidu waxay dhahdaa wadani la iska ma dhiga ee waa loo dhashaa marka wadaniga waa qofka dalkiisa iyo dadkiisa u istaago marka uu dhibka haysto waxaan tusaale noogu filan SYL oo aan ognahay waqtigii gumadnimada ee wadanku u baahnaa inay u istaageen waxaa ku jira rag iyo dumar marka wadaniga ma kala lahan rag iyo dumar ma kala lahan da' ma lahan oo cunug yar iyo qof weyn iyo qof dhaxaad ma marka qof kasta oo wadankaas u damqanayo wali wadanku u dhashay ayaa waxaan dhihi karnaa waa wadani Shaafici wadanka Singapore oo ku yaala East Asia waa wadan aad u yar oo marka la eego Soomaaliya toomar ku soo jibaarmaya oo Soomaaliya aad u weyn waana wadan hadda ku tartamaya teknolojiyadda oo top 10ka ku jira wadamada teknolojiyadda ku tartamaya marka maxaad is leedahay Soomaaliya oo ah wadan weyn oo qeyraad badan leh oo dadkooda ay dad wax bartay halkaas way dhigeen Shaasha su'aal inta badan dadka Sweden Singapore waa wadan aad u yar sidaad ka dhawaajisay Soomaalina waa uu ka yar yahay laakiin marka aad fiirisaa dhinaca kale waxaad moodaa Singapore dadkiisa inay u istaageen inay dalka iyo dadka wax u qabtaan hoggaamiye fiican uu soo maray in hoggaamiyaha naftarkiisa wuxuu ka qaadan karaa kaalin weyn wadanka inuu horu socdo Singapore maanta biyaha ay cabto waxaa looga qaadaa dalkan Malaysia ma haystaan biyo ay ayaga ay ku noolaadaan oo ay dhulkooda ama ka soo saartaan Soomaaliya waa dal kheyraad badan leh waa dal leh dhul iyo bariga iyo badda iyo xoolaha intaba Ilaahay uu ku manaystay oo kheyraad badan leh
لكن واحد مو دائما دين عاو الدنيا دي كجيفان زنجبور قفك زنجبوري حتى حد يقعد عن لفك تفتو ودنك ميال قلدن ولو جناحة إذا دولتك قبلين شعبك يكسو شيغا يكو قبلين مركو واحد مو دائما زنجبور دتكاس وادل ير لكن دتكيس اي اهد ودن ويهين مركو لو فيريا صومالي دا ان صومالي دو واد دل احان ويهستان دد ويهستان ان ولما جيد ان صومالي دو ايهين لكن هركين الكربي مجارسي سنين ودن كين واجعل لها ان عن هرمر جارسين واجعل لها لكن مركو لو فيريا دل كنو عاسي ان وحان وحمودين ان لو قد ايضو مركو لغا هذا لنعو الدنيا ده مركا ان صومالي وحده ورجف في عنايا موقته او جانس في عنوا اجران لكن ولي وان الكوريا او زنجبور ما انت مجاري كرنا محايا لزنجبور وحا اولا ترتمع ودمادا هرومري هدي احال لهذا مريكينكا يا غيريو هدي افير سوسا مدد اللي صعد افي امنيقا وحو كجرا ودمادا او في عن ان باسبورك زنجبور وكا تيفي على حتى باسبورك مريكينكا مركو حد أركيس عنك باسبورك أنا ماشي أديت عن جدار أوجرنه زنجبور هرعي أوجره مركو والدنيا ده إن معها إني نقدر نمن في عينيهين سجال بلاد كل شيء سجال بلاد كل رنا لكن وايد ذالين هرعي أصعدين مركو أرين تسعين وباحنا عن غينا سمين إن هذا يدوم حسنت هاي مدن الشافعي إن وحن ربا إن عندي رد صارنا إن سؤال شان أيس هذا أقصين دونتا عريمة الحريرة بدأ يدلك الصومالية sida aan ka warheyno muddo fara badan ayaa warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay hadalhayeen in badi Soomaaliya ay dawladda Kenya ay gorgortan kula jirto mararka qaar kood warbaahinadu waxa lagu sheegaa in ay dhacday oo ay goosatay halka dhulki Soomaaliyeena in ayaduna ka jiro isla qabsi xoogan oo dawladda kale oo Ethiopia ay ka mid tahay in lagu eedeenayo adoo kaashanaya aqoontaada maxaad isleedahay arintaas waa looga hortagi karaa sideena lagu xalin karaa khilaafaadka u dhaxeeya dhulka iyo badda Soomaaliya iyo wadamada kale dariska la ah aan arimaha badda waa arin in dalka Soomaaliya ee badiisa hore ayaa loo calaamadeeyay mana aha wax maanta la bedeli karo ee taasna tilaba ayaa hore loogu qaaday oo dawladda Soomaaliya xataa waxa ay geysay een sida ka warqabno maxkamada caalamiga international hague ee holland een way gudbisay dacwadii een dal ahaan waa uu istaagnay oo Soomaali marnaba lagama yaabo inay ogolaato taaka kamid ah badeeda inay qaadato een wadanka wadamada dariska la ah waxaan ognahay een Soomaali in dhul nagamida dalkii oo qayb kamid ay wadamada dariska lagu daray oo gumeystii uu ku daray een kisteerada noo hartay maanta haddana anagoo wadan xur ah in liiraahdo een anaga iska leh waxas wax la aqbali karo een ma ahan xaqiiqdi een wax lagu kala bixi karno waxa ay tahay een maxkamadan heeg oo caalamiga ah oo adduunka u dhaxayso een badii marka laga hadlayo bada dhulkaaga intuu la eg yahay ayaa waxay ku eegtaa xuduudada bada laakiin kan waxa marka dareemaysaa inuu gudaha u soo gashay marka Soomaaliya talaabaha ay hor u qaaday een baarlamaanka Soomaaliya arintan waa uu ka diidiyay een waa uu cod ayaa loo qaaday waana la diiday wax oo heshiis laga galaayo ama laga la hadli karo inaysan ahayn Kenya arrimaha badda Soomaaliya mudane Shaafici laga soo bilaabo 1991 burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya Soomaali barbadan ayaa waxay u qaxeen ama ay u farxadeen caalamka iyagoo la falgalay ama la qabsaday dhaqamo kale oo aad uga fog dhaqankeena Soomaaliyeed qoysas farabadan oo Soomaaliyeed ayaa caruur waxa ay ku dhaleen dibadda inta badan waxaa dhacda caruurtaas waalidkood waxay kula hadlaan luqadaha ajaanibta sida luqadda Ingiriiska ama luqadaha kale farin noocee ayaad u dir lahayd waalidkaas si loo helo mustaqbalka dhow caruur fahansan qiimaha wadaniyadda ay leedahay iyo wadankoodu waxa uu yahay cunugu marka lagu la hadlo gurigiisa luqadda Soomaalida oo afka Soomaaliga inuu afkaaga in Soomaali waxay tiraahdaa bii sacbahaaga looga dhargaa marka luqadaada aad ku hadasho wax badan ayaa dareemaysaa waxaa dareemaysaa Soomaalinimada halka cunuga markuu ku hadlo luqad ajnabi ah wuxuu u soo moodaa inuu wadankaas u dhashay wadankiisa iyo dadkiisa ima yaqaan waxaa nasiib daraa in hooyooyin badan iyo aabayaal Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyeen ilmahooda inay kula hadlaan luqad ajnabiga ah taasoo meesha keentay inay ka baxdo luqadda Soomaaliga soo dal iyo dad iyo luqad waa isku xiran yihiin haddii dad la helo oo dal la helo oo aan luqad la haysan micnaheedu waxay tahay
جريتان كاغا مدام استرنا marka soomaalidu waxa uu sheegaa hooyoyinkii aabaha soo gaarsii uu yeeshay hadii ilmaheena maanta aanan ku abaabin inay luqadooda ku hadlaan oo dalkooda la baraan bir waxa soo baxayo cunug aan aqoonin dal uu leeyahay iyo dad uu leeyahay taasna waxay sababi kartaa hadda dibkan heesto inuu sii bato wadamada dariska ah maanta waxa laga cilcilinaa dhulka inay dhowr kilometer u soo galaan laakiin bir waxa dhacayso in wadanka dhacnaga iskale dhahan maadaama aysan bijirin ba luqad dad leh oo ku hadlo oo wadankaas iyo dadkaas u taagan marka waa caqabad haysato umada Soomaaliyeed een waa qaxdeen wadamo kale la tagay laakiin fadlan yaan la iloobin luqadeena waxaa tusaale noogu filan Hindiya Hindida adduunyada meesha ay tagaan luqadooda iyo dhaqankooda kama tagaan annaga Hindiya kama hooseyno waa inaan luqadeena iyo sharciyada dadnimadeena mar walba aan muujino een mudane Shaafici aad ayuu maahsan tahay hay'ad Mareykanka laga leeyahay ayaa shalay waxa ay qortay warbixin ay ku sheegayso in Soomaaliya dhaqaaleedu kor u kacay sidaan wada ognahay caalamku Soomaaliya wuxuu ka faansan yahay inay tahay wadan burburay oo aan dhaqaaleheeda aanan wali soo kaban fikirkii ay caalamka naga aaminsanaayeen warbixintan iyo warbixinada la mid ah way bedeli kartaa misleeda arintaas waa arin lagu farxo xaqiiqdi ribaadkaas markii aan akhrinay aad ayaan ugu farxay Soomaaliya waxay ka gashay kaalinta labaad marka laga hadlayo korista dhaqaalaha ee magaalooyinka kor u koray ee Soomaali waxa kaliya oo ka horeeyay magaalo yar oo ku taalo Indonesia xuduudka Indonesia ku taalo Muqdisho waxay noqotay wadanka labaad ama magaalada labaad ee caalamka idil ugu koris badan marka laga hadlayo dhaqaalaha ee wuxuu dhaqaalaha koristiisu wuxuu gaaray 6.9 taas oo ku tusaysa inay tahay waxyaabo oo aan caadi ahayn marka loo fiirsho 2020 sano wax la soo dhaafay waxa ugu muhiimsan waxay tahay Soomaalida maanta waxay gartay inay wadankooda hor ay investigareystaan ay maal gashtaan waxa soo laabanaya dadkii qurbaha tagi ayagoo la imaanaya dabeecado cusub ra'yo cusub iyo lacag la keenay wadankeena marka arintan hadii ay ku sii socoto waxa rajaynaynaa in 5 sano iyo 10 sano ee soo socoto Soomaaliya inay soo daboosho 25 sano ee naga lumay xarijinina ina Malaysia iyo Singapore iyo Indonesia iyo wadamada aan islaana Japan iyo inaan gaarno 5 sano soo socota hadii sida hadda aan ku socono aan ku sii socono muddo ay burbursanayd Soomaaliya inkastoo iminka ay ka jirto dowlad dhexe oo federaal ah misleedahay muddo 22 sano ahayd ee wadanka uu burburka ku jiray Soomaalidu waxa ay qaateen cashar ku filan oo waxay gaareen bisel siyaasadeed iyo mid wadaniyadeed 2016 doorasho nuucay ayaa isleedahay way ka dhici kartaa Soomaaliya. Wadanka doorasho way ka dhacay. Nuucay doonto ha ahaato. Inkastoo aan la filayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cad ah, haddana doorashada dhacaysa waxay noqon doontaa doorasho ay ugu yaraan Soomaalida isla aqbasho. Hadda marka aad fiiriso labada isbuuc ee la soo dhaafay, wadanka guud ahaan waxa ka dhacay shirar looga hadlayo qaabka uu kaan doonto doorashada 2016. Taas waxay ku tusay marka Soomaali 25 sano kadib inta soo imaato dhahayso madaxweyne rabnaa inaan doorano sidaan u doorana yaa is soo sharaxayo yaa soo dooranayo baarlamaanka xaq uu ka imaana marka waxaad dareemaysaa bisel siyaasadeed iyo mid baahi nabadeed inuu jiro waxaa kaloo wax lagu farxaa in madaxweyne hadda xilka hayo uu cadeeyay inuusan diyaar u ahayn inuu hal maalin uu ku darsado xilka uu hayo marka dawladdu hadii ay leedahay xalka ma kororsaneyno dadkani ay leeyihiin waxba rabaa inaan doorano waxa dareemaysaa bisel siyaasadeed iyo mid amni iyo mid maamul inta inuu dalka ku jiro marka waxaan qabaa rajo fiican in 2016 ay doorasho dhici doonto aad ayaad u mahadsantahay Ustaad Shaafici waqtigaada qiimaha badan aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kalfadhi oo todobaadkan uga hadlaynay qiimaha ay leedahay wadaniyadda waxaa barnaamijka marti igu ahaa Shaafici intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada u kulmi doono waa bahweynta Soomaali Cable oo idinkaga tagaysa sidaas iyo nabadgelyo.